اسمها حرونتا لانتا اللباد ايه يدا سعودال كيو جنس يدا سوماليات ايكو يالاني سومامل كجوبالين غارهان مغالدا كسمايو ايامانتا حريق لغا جري مدحوين احمد محمد اسلام او وهلني يو اغاسمها قود ايه يدا سعودال كيو جنس يدا سوماليات مدني عبدالقادر علمي علي ايا سيوذا جرء حريق او جري اسمهاني مناسبة دا حريق جرك ايه دو كدا عدي قدها حرونتاني ايا وحا كسو قيبكلي وسيروك ترسن جوبالين مامول كجوبادو هوسي كان دقمدا كسمايو ايو مسؤولين كسعودي هي ادى سعودالك ايو جنسيادة سوماليادة وغهرين تي اغاسماها هي ادى سعودالك جوبالين إبراهيم حسن إسماعيل ايا كور بحيي انت اي كاكوانتهي حرونتاني في سيادة حرونتا لانتا لباد امانتا لحرك جري اسمها وحو كاكواني هاي سيديد قل افر سرعي افر هوس وحي دمانتو دبحين دونان اذيقيري لوغو تلقالي انو بحيو اي بحيسو هاي ادى سعودالك جنسيادة taaso ah adeega socdaalka iyo jinsiyadda adeega jinsiyadda waxa laga wada adeega baasaboor bixinta adeega baasaboor bixinta oo xaq u leeyahay qof walba oo Soomaaliyeed oo muwaadin ah u baahan adeegaas halkan ayuu ka heli karaa laga bilaabo hadda maadaama hore laba qol oo ciriiri aan ku shaqeyn jirnay hadda waa dhul asaca weyn oo isma cusub ah adeegaas halkan ayuu ka furnaan doonaa maalin walba marka laga reebo maalmaha jimcada dhinaca kale agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed Cabdulqaadir Cilmi ayaa sharxaya marxaladihii uu soo maray xafiiskan ee cusub waxaan halkan maanta u fadhinaa inaan qayb ka noqono furitaanka xarunta labaad xafiiska xarunta labaad ee hay'adda socdaalka jinsiyadda Soomaaliyeed magaalada Kismaayo sala socotaan 25kii bishii July sanadkii tagay 2022 aya xaruntan si wada jira waxa u dhagax dhigay aniga iyo madaxweyne ku xigeenka Maxamuud Sayid waxa Ilaahay maadiisa in xaruntii dhismaheedii iyo waliba qalabeyntii ay nagu soo dhamaadeen sidii loogu talagalay madaxweyne hay'adani waxay ku sifooday in mashruucyada dhamaan ay bilaabaan inay fulaan oo ay ilaa dheer dhammaystirad ay gaaraan marka taan waa Ilaahay maadiis maadaama maanta aan halkan u fadhino xaruntii aan dhagax dhignay inaan maanta fulitaankeedii haddana aan qayb ka noqon doono Ilaahay iraado xaruntan sidii uu Ismaa laanta uga hadlay waxay laga hagi doonaa laga maamuli doonaa dhammaan xafiisada hoos yimaada laanta labaad Jubbaland kulley xaruntan waxay bixin doontaa adeegyada kulley ay ka faa'iideysan doonaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kismaayo sida lagu sheegay madaxweyne xaruntani waxa u dhamaystiran dhammaan agabkii ay ku howlgali lahayd waxaan rajaynaynaa in shacabka Soomaaliyeed halka ku sugan inay ka faa'iideysan doonaan hadduu Ilaahay iraado madaxweyne dadaaladan hay-addu ay ku furayso xafiisadan waxay qayb ka yihiin dadaalada hay-addu ay waddo ay ku daadaajinayso adeegyada ay hay-addu ay qabato ay gaarsiinayso dhammaan dowladda xubnaha dowladda federaalka kulley maanta waxaan halka u fadhinaa inaan furno xafiiskan waxaan noo xigi doonaa inaan furno xafiiskii dusmareb waxaan noo sii xigi doonaa inaan furi doono dhowr xuduud iyo noo qorshayna duu Ilaahay iraado marka ugu dambeyn madaxweyne waxaan jecel lahaa inaan si gooni ah kugu mahad celiyo adiga iyo maamulkaadaba wada shaqeynta qotada dheer ee aad hay-adda leedahay ugu dambeyntii madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa ugu mahad celiyay madaxda hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed waan aad baan uga mahad celinaynaa shaqada immigration-ku guud ahaan oo dalka Soomaaliya ka hayo gaar ahaan deegaankan aan joogno iyo siday u garanayaan ahmiyadda laantan socdaalku ay leedahay marka waddanka dib aad u fiiriso sababtoo ah waa matalaada jinsiga soomaaliga meesha laga qaato qofku inuu soomaali yahay iyo inuu aan ahayn meesha asalka oo halkan ah waa meesha fudaydinaysa kuwa ajnabiga ah xataa kuwa imanaya iyo waxa la qabanaya sida loo sameynay haddii marka aan la helin facility ama goobtii shaqada wax lagu qaban lahaa waxaa adkaanaysa shaqadu inay qabato waxaa tusaale kugu filan haddii la qolla meeshan aad ku leedahay qolla meel kale qolla meel kale oo brocesku uu noqdo wareeg dheer oo meelo kala duwan oo badan aad soo marayso way kugu adkaanaysaa marka ayaasi waxaan idinka mahad celinaynaa waliba priority-ga aad siiseen inaad degmada iyo istaydyada xarumahooda ka dhistaan xarumaha immigration oo ayna jiraynin baahi in Muqdisho loo doonto baasaboorka waan idinka mahad celinaynaa dhismahan iyo dhismaha ciddii dhistay iyo saada fuliseen
نقشه ديسا يا دب كيسة صالو كونتروشين يا صالر كات صارتين شغالو سيكوس عانا سيئن تواعد بالي كما هاد عريني إدريس محمد حسن وارباهين تشابه اللي كسمايو